dood cilmiyeedkan ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qaban qaabisay hay'adda wadahadalka bulshada ee magaceeda loo soo gaabiyay CCD waxaana ka soo qayb galay dhammaan dhalinyarada 17 degmo ee gobolka Banaadir. dood cilmiyeedka ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sida dhalinyaradu ay uga qayb qaadan karaan xasiloonida iyo amniga dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintii goobjooga ka ahaa dood cilmiyeedka ayaa waxa kamid ahaa wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Jaamac Axmed Maxamed Oday, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, gudoomiyaha hay'adda wadahadalka bulshada ee CCD Ciise Axmed Cumar Ciise Cadde, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Galmudug, qaar kamid ah xildhibaanada baarlamaanka, haweenka qaranka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Dhammaan dhalinyaradii dood cilmiyeedka goobjooga ka ahaa ayaa waxa wajiyadooda laga dheehan karay inay aad ugu faraxsan yihiin inay qayb ka noqdaan xasiloonida dalka Soomaaliya. ugu horeyn ayaa waxa munaasabada ka hadashay Marwa Caasho Koos oo xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxana ay sheegtay dhalinyaradu inay hormuud u yihiin nidaam iyo kala dambeyn kasta ay ka jirta dal nabad ah. Ururkan badan ee maanta aynu isku hormarinay midka uu ama hay'adda CCD anigu waxaan ka tirsanaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaan ahaa dadkii ay soo barbaarisay hay'adda CCD oo in ay dadku hadlaan oo codkooda ay dhiibtaan oo ay iska dulqaadaan cadawga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu isaguna sheegay in dhalinyaradu ay iminka u soo jeesteen inay qayb ka qaataan amniga una diyaar garoobeen inay garab siiyaan ciidamada ammaanka. Waxa farxad weyn oo ah maanta in ay dhalinyaradii ay kacday oo ay garatay doorka ay ku leeyihiin amniga magaalada iyo isdhexgalka bulshada. waxaan aad ugu mahadinaynaa hay'adda CCD abaabulkan ay samaysay horeyna waan u ogeyn in ay abaabulo badan samayso oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay abaabusho, laakiin arrinta ugu weyn waxaa weeye dhalinyarada waxaa weeye had iyo jeer dadka wax bedelo weeye. gabagabadii ayaa waxa dood cilmiyeedka soo xiray wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka mudane Jaamac Axmed Maxamed Oday waxana uu sheegay wasiirku amnigu inuu yahay wax la heli karo hadii la helo gacmo iskaashada dhalinyaraduna ay qayb ka noqdaan habkii dalka loogu soo dabaali lahaa nabad iyo kala dambeyn. Haya gooreyaal iyo mashquul waa xil badan iska saara abaabulka iyo isdhexgalka bulshada iyo ka qayb qaadashada daraca caamka ah ee ummadda gobolka Banaadir oo ah xilkooda. waxaan kale oo ammaan badan u soo jeedinayaa oo runtii aan la xisaabin karin dhalinyarada maanta halkan fadhida ee ka socota 17 degmo gobolka Banaadir iyo kuwa ay masalaan. waxaan leeyahay dhammaantiin guulaysta. dood cilmiyeedkan loo qabtay dhalinyarada 17 degmo ee gobolka Banaadir ku dhaqan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhalinta Soomaaliyeed bisha barakeysan ee Ramadaan ay noqdeen kuwa u kala qaybsamay dhanka ciyaaraha iyo tartamada Quraanka. Sara Cabdullaahi Ciise TV-ga caalamiga ah ee Somsat magaalada Muqdisho.